شنت مشرح أو لبك مدى أي قبضاء هايين أي أكو قوليستي كراستا أقل كساري إي دورشة دمانتك دعذي مقالة بايدبا كرسيق أوه الرئي وحاكو قوليستي سمسم إبراهيم علي أو هشي سديتني كوعد وحان لا ترتمي شريف حاجي عثمان أو هشي أفرعد هالكا تضوى كمدى أي حمادين كرسيق اللبات وحا أو ترتمي أيان آذن عبدالله أو كو قوليستي تضواتني سقال عد حالك فرحية نور آذن أو لا ترتميسي أي هشي سديد عد أيضون أي حمادين شان عد سدح ذا كراس إيه كلاو حاكو قوليستي آذن عبد ناصر محمد أو هلي سديتن عد محمود محمد عبد نور أو هلي تضواتن إيو لح عد إيو دغتر حسين محمود داهر أو إسناكو قوليستي تضواتن إيكو عد قدوميها بارلمانك دولت قولتك كونفور قلبيدة سوماليا أي كل واقعي قار كمدة نتيجة ترتمياشا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدا عدو باركيسي ما أنت بارلمان كوفر قلبيد سومالي وحا كدعي دورشيدي اوغو ريسي لوغ دورناي شن سنترا شن تا سنترا اي اكلا هايين لابا قبدود يو سيدح ويل فرصد وحان او يالني او ان نقوني دولت قبلت كي اوغو ري او سو سارو مارك تي لابا قبدود او مارك تي سنترا كن نقضة مثلا كفر galbeed ee Soomaaliya taasna farxaday noo tahay anagoo fulineyna maaragtay waajibaadka qondada haweenka Soomaaliyeed ee laga rabo 130 taa ayaa horta ahayd ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha kofur galbeed ee Soomaaliya oo asagoo maarkino gudanaaya waajibkiisa dastuuriga ayaa maaragtay wuxuu soo xulay 10 musharax 10 ka musharax oo maanta u tartamay aqalka sare ee dawladda aqalka sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa runtii si fiican u mathila koonfur galbeed ee Soomaaliya markay soo ilaatay doorashada waxa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah xubnihi maanta guuleystay waxa ay doorashada furan oo maanta dhacday oo aqalka sare ee koonfur galbeed ee dawladda dhabo waxaan rajaynaynaa guddi barwaaqada maamulka soo baxday waxaan leeyahay dhalinyarada markaan waa markii waxaan rajaynayaa insha Allah inaan isbeddel maxaa leeyahay deegaanada kun fur galbeed baatooyinka jiro bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in anoo magaage ayaan aadan abdullahi oo nahay musharrax aqalka sarageeg intertamaasi in run ahaanti horta alhamdulillah ilaahay mahadnaqay oo maadaama guulan hayrati oo xil dhawaanadana dhamaa garabka hesrume in aadan ka faraxsan alhamdulillah in walaalay farxiin mahayna to guul dareysatay maadaama iyo dadaal fara badan ha sameeyti dadaal shee may balaha meel shalay ku bilaawti geegan ku sii wad insha Allah mar walba ilaahay garab ka suru in alhamdulillah mar walba geeg shucuurtay toolaha koob koromee walaan ka hadalo iyo walaal kale mooshi dhawaan ayaa la qorsheynayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka sare ee Harsan Maxamed Qasir Jito RTN TV Baydhabo markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhameys oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidneyn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub markala dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afargees amaba xidig afar afargees